kasocdo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka puntland iyo dowladda somalilan. dagaalku aad u xoogan ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa waaweyn. khasaare isugu jira dhimashii dhaawacu labada dhinac ayuu dagaalkaasi sababay, waxaana weli la ogaan karin khasaaraha rasmiga maadaama weli uu dagaalka halkaasi ka socdo. taliyaha ciidamada dowladda somalilan jeneraal nuux tani ismaaciil oo ku sugan magaalada laascaanood ayaa sheegay in saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada puntland islamarkaana iska difaacayaan. dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli wakiilka qaramada midoobey ee arrimaha soomaaliya michel keytin uu xalinta xiisadaasi u tagay magaalooyinka garoobe iyo hargeysa, balse ay u muuqatay in xiisadda ay sii kacday. wixii warar ay kusoo kordhay kala soco wararkeena dambe. bismi illaahi raxmaani raxiim. subax wanaagsan. qodobada wararka idaacadda dalsan saaka idiinaysa waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulada somalilan iyo puntland oo ka socda deegaanka tukaraq ee gobolka sool. madaxda maamul goboleedyada oo maanta maalintii labaad ku shiraya magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo ubax dhigay taallada s y l munaasabadda maalinta dhallinyarada soomaaliyeed awgeed. muwaadin soomaali ah oo ku nool kanada oo lagu waayey in uu xiriir la leeyahay kooxda daacish. culimaudiin soomaaliyeed oo ku baaqay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa walaalaha muslimiinta ah reer falastiin oo wajahaya dhibaato hor leh oo kaga imaanaysa yuhuudda iyo maraykanka. madaxweynaha maamulka somalilan oo fariin u diray dowladda soomaaliya iyo deegaanada maamulkaas oo lagu xusayo markii uu ku dhawaaqay madax bannaanida. soomaalida ku nool maraykanka oo la sheegay inay aad u cunaan hilibka geela ee laga keeno austreeliya. akhbaaraadka dibadda warkayga subaxnimo saaka aad ku maqlaysaanna waxaa ugu dooroon dowladda turkiga oo u yeertay danjariyaasha ka jooga yuhuudda iyo maraykanka iyo shaqaale u dhashay masar oo ku dhintay qaraxmiya. soo gudbinta warkan waxaa idiin sahashay shirkadda duulimaadyada caalamiga ah ee air jibuuti. duulimaad raaxa leh iyo howlwadeenna daacad kuugu adeegi ugu hagaag air jibuuti. ka dhigo dookaaga koowaad air jibuuti. subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. saaka waa talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee may sanadka 2018. qodobadii ugu waaweynaa warka subaxa idaacadda dalsan ayaad maqasheen. ku soo dhowaada dhegaystayaal warkii oo dhammaystiran. dagaal u dhexeeya ciidamada maamulada somalilan iyo puntland ayaa ka socda deegaanka tukaraq ee gobolka sool. wararka saaka laga helayo deegaanka tukaraq ayaa kusoo warramaya in ciidamada maamulada somalilan iyo puntland ay waaberigii saaka dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya uu ka bilowday deegaanka tukaraq ee gobolka sool. wararkan helayna waxay tilmaamayaan in dagaalku yimid kadib markii labada dhinac ay iswadaarsanayeen shalay ilaa xalay madaaficii goosgoosa, iyadoo markii dambe uu dagaal toosa ka bilowday deegaanada waa deegaanka tukaraq oo ka mid a deegaanada ay isku horfadhiyaan labada dhinac. mas-uuliyiinta maamulada somalilan iyo puntland oo ka hadlay iska horimaadyadii dhacay shalay ilaa xalay ayaa sheegay in midba midka kale uu mas-uuliyadda dagaaladaas uu qaadayo. saraakiil ka tirsan iyo mas-uuliyiin maamulka somalilan ayaa lagu soo waramaya inay gaareen deegaano ka tirsan gobolka sool, kuwaas oo sheegay in puntland ay si gardara dagaalkaas ay kusoo qaaday. wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayna deegaanka sool waa deegaanka tukaraq ee gobolka sool ayaa sheegaya in xaaladdu ay weli cakirin tahay, islamarkaana la maqlayo rasaas dhacaysa oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen xiriiro kala duwan oo aan la samaynay mas-uuliyiinta labada dhinacna numa aysan suuro gelin in wax faahfaahin ay naga siiyaan dagaalka saaka waaberigii la iskula jarmaaday ee ka dhacay deegaanka tukaraq ee gobolka sool. muwaadin soomaali ah oo ku nool dalka kanada ayaa lagu waayey in uu xiriir la leeyahay waxaa loogu yeero argagixisada. warkan waxaa faahfaahinaya ayaanle xasan cali ayaa shalay lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada toronto ee dalkaasi kanada, isagoo lagu ogay weerar tuuray oo uu ka geystay xarun milatari oo bishii maarso ee sanadkii 2016. maxkamaddu waxay eedeysanaha ka beriyeshay inuu xubin ka ahaa kooxaha argagixisada, iyadoo la sheegay inuu eedeysanuhu yahay qof qaba xanuunka dhimirka.
garsoore Ian McDonald ayaa sheegay in falkii uu Edisonho galay uu san gaarsiisneen heerka sharciiga Kanada ee argagixisada. Edisonha waxa uu sheegay inuu san gelin saddexdii dambiye lagu soo oogay oo kala ahaa inuu isku day dil heesasho hub iyo waliba inuu aad u xiileeyay waxyeelo u gaarsiiyay dad shacaba ama askar ka tirsan Kanada. Edisonha waxa uu bishii Maarso 14-keedii sanadkii 2016 wuxuu ku galay xarun ay ciidanka Kanada ku leeyihiin waqooyiga magaalada Toronto, halkaas oo uu tooray ku dhaawacay ugu yaraan laba askari oo aan labisnayn, iyadoo markii dambe Edisonha loo itaal sheegtay lana qabtay. Qarinadiisa ayaa sheegay inuusan Edisonha wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada, isla markaana uu keligiis geystay weerarkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u baxdhigay xarunta taalada Iswaayil munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed. Saciid Yuusuf Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna asteysan aasaaskii ururka dhalinyarada gobnidoonka ee Iswaayil, ayaa waxaa lagu wadaa in munaasabada lagu weyneynayo lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Xaliyeed markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay dhagax dhigeen xarunta Iswaayil ee ku ama taalada Iswaayil ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay in tani ay ku timid kadib markii uu sheegay in maanta ama ay ku beegan tahay 15-ka May ah maalinta dhalinyarada Soomaaliya, isagoona sheegay in la xasuusanayo ururkii gobnimadoonka dalka ee Iswaayil, kaasoo uu sheegay in dhalinyaradaas ay u soo halgameen dalka. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhagax in uu ubax dhigo taalada Iswaayil ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo labadan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed oo sharafta leh aan wax dhignay taaladii haliyeeyadeenay dhalinyarada oo ay tahay maanta 75 guuradii kasoo wareegtay waqtigii ay bilaabeen halgankii dalkan oo ku asteysan qarannimo ku sugan ku salaysan dhalinyaro, maantana dhalinyaradu ay tahay cududa qarannimada. Inaan xusayno Iswaayil waa waxyaabaha u ah sharafta iyo karaamada taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad iyo maamuus intan ka weyn ayaa la isugu imaan doonaa. Waqtigan hore waxaan isugu nimid inaan ku maamuusno dhigidda ubaxan meesha dhignay. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiir Khadiijo, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa, taliyaasha ciidanka, iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo halkan jooga waqtigan soo jeeda si ay u xafidaan taariikhda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. May sanad kasta marka la gaaro, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dibadda ama dalka dibaddiisba lagu qabtaa munaasabada lagu xusayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Iswaayil, kuwaasi oo u soo halgamay xorriyadda hadda ay ku noolaanayaan ama ay ku naaloonayaan dadka Soomaaliyeed. waxaana wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay wadaan munaasabada lagu weyneynayo maalinta 15-ka May inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada ah ayaa maanta maalintii labaad waxa ay ku shirayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalintii shalayd uu shir uga furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa lagu wadaa in maanta maalintii labaad ay ka hadlaan arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxdan oo hadlay waxa ay sheegeen shalay kadib kulankoodii in markaas ay dowladda Soomaaliya xilligan loo baahan yahay in waxyaabo badan oo isbedelaa ay dalka ka sameyso, iyagoo ku eedeeyey in nidaamka federaalka dowladdu aysan u dabaqin sida loogu talagalay. culimada diinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa walaalaha muslimiinta reer Falastiin oo wajahaya dhibaato hor leh oo kaga imanaysa Yuhuudda iyo Mareykanka, xilli dowladda Mareykanku ay safaaradeeda ay ku lahayd waa safaaradeeda
مقالدة تل أفيف أي أصور يجسي مقالدة قدس دلك فلسطين أي وحا أرنتان سيكول لغاها اللي قار كم دعو علماء الدين كالصوماليات شيخ عبد الحي شيخ آدن وكم دعو علماء الدين كالصوماليات والله الله يدعاد دلسا أي شيخي إن مقدسة يتهيه إن لوبهي هاي إن للدفاعه ولا لها مسلمين تلير فلسطين ووجه يدباتوين كالدوان طبعا سفارة دبلو عليو وكلي أما هو حرجينه إن مستقبش على الحرية وترك المسلمين تأدون كنت يسجعي ماذا نشدع أي مكاية المدينة يعني يقول عبادتان إن مسجد الحرام كان مسجد الأقصى أنا يعني يقول عبادتان محايرة ويسكح رينيين وقرآن كان يسكح ري سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى مرة خصصت اهتمام سيناية مسجد الحرام أو يعني كعبد قلبي شيء يكون تاعي سير سلم الحرام إنه هو هناك مسجد الأقصى أو يعني يهودا يهجتوا يعني المسلمين كأني كنت كذا أنا يودي ليش مركا يعني شعوب كا بس كعشران وحوين بيرقمان كلام هذا ربنا كل وين مزاي سعرين تصيدا ثلاثة وحي فائدة وتعي أجاك نحضر المسلمين توحي أهانا إلى يفهمان ما أنت ماشي لما رأي أو قال لي ليش بعيد سليش مسلم كنا تبر قوينا هذا ما كان هذا كذا يوم يصير على زيان هني سمشوا كجرم أو من نما قلها كذا تعيد عرض كذي من اللوج بدو من ناس عالم جاء اللوج ولا تشتو سيد مسجد الأقصى الله حرين له وأنا الله حرين أبين الله تعالى بشعر النبي صلى الله عليه وسلم هو شريعة يعني كعدي لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود ما كحل كسو هذا يعني وبنسوينا بشارعان إن أردت سعيد عندهم يعني والله باء magalada qudus ee dalka falastiin ayaa waxa wali ka socda dibad baxyo marka ka dhana yahuuda iyo mareekanka oo ka dhashay tilaabadii mareekanku oo safaaradiisa ugu soo wareejiyay magalada qudus madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa fariin u diray dawladda Soomaaliya iyadoo dhinaca kale deganada maamulkaas maanta laga xusayo markii uu ku dhawaaqay maamulka Soomaaliland in Soomaali inteeda kale uu ka go'ay musabbihi abdi madaxweynaha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in markaasii waa in maamulka Soomaaliland uu wali raadinayo arrimaha ictiraafka isagoo sheegay in arintaas lagu heli karo is-ixtiraam iyo wada noolaansho sida uu yiri dawladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in dhinaceeda ay qadariso Soomaaliland sidoo yiri aan meesha aysan u iman in marka dib loogu laabto waxyaabihii dagaalada ahaa ee laga soo gudbay haduu ku midoobayaa oo dad baa hadda waxa tagen infisaaliyiin oo Soomaaliba ka go'aysan Soomaali midowaa annaga horseeday awyaasha ayaa bayasha u dhintay Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed Soomaali shacayl iyo islaam shacayl koowaad ka nahay laakiin waxa weydii sida Soomaali isku wanaaysa iyadoo oo tashata oo say qaran ahayd oo laba guri laba dowladood isqadarisa deegaan deegaan isu qadarisa qof qof isu qadarisa dowlad dowlad isu qadarisa oo sanan bay soo qarta wiilasha xamar maqla oo muqaddas midowdo iyo waxaan tusaale ugu go'aya waxa ay geysateen iyo waxa duuseen iyo tar xumaanta maanta ay ku jirtaan iyo tagudina taala ma arkay adeen mar maayo dadani ma maayo dhamaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladooda ilaashadaan dadka iyo dowladaha deriska kula noolada nabad caalamka oo dhan kula noolada nabad iyo wanaag dhimanka Soomaaliyeed muuse looga taliyay xoolahayna waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo wada noolaansho isqadarin Soomaaliland ayaa soo hormarisay dabaaldeg markii ay ku dhawaaqday gooniska taageerada oo ku beegan 18 May balse waxaa horay ay u sheegeen in bisha Ramadaan awgeed ay markaasii u soo hormariyeen 15 May oo maanta ku beegan Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay aad u cunaan hilibka geela ee laga keenay Australia. Inta badan Soomaalida ku nool gobollada galbeedka iyo dhexe ee Mareykanka ayaa la sheegay inay si joogto ah ay u helaan hilibka geela inkastoo aan Mareykanka lagu dhaqanin geela. Koox yar oo Soomaali Mareykan ah ayaa sii wada dhaqankooda u ku aadan in ay hilibka geela iibiyaan. sida laga soo xigtay xarunta cilmi baarista ee The Bew Research Center tirada mujtamaca Soomaalida ee ku nool Mareykanka ayaa kordhay iyadoo sanadkii 1999 ay ahaayeen 2500 oo qof halka ay sanadkii 2015 tiradoodu ay gaartay ku dhawaad 150,000 oo qof oo Soomaaliya ku dhawaad 100%
waxa mujtamaca soomaalida mareykanku ay ku nool yihiin gobolka la yiraahdo Minnesota ee dalka mareykanka iyada oo magaalada Minneapolis oo lagu naynaaso muqdisho yiri maqaayadaha iyo guryaha lagu cuno hilibka geela dalka Australia ayaa laga soo iibsadaa geela oo duurjooga oo markaasi ugu nool dalkaasi iyadoo geelaas loo dhoofiyo dalalka Mareykanka wadamada Yurub Jabaan Maleeshiya Masar Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyadoo muslimiinta ay cunaan hilibka geela ee loo qalo nidaamka xalaasha markaasna dalsan Muqdisho Soomaaliya ayuu idinkaga imaanayaa markan waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha Alfa ayaa hay'ad loo adwaatsan tahay macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Thomas Tuchel ninka lagu magacaabo ayaa xaal sheegaya in loo doortay tababaraha hoggaamin doona kooxda kubadda cagta ee Faransiiska horyaalkiisa sida ee PSG xaal sheegaya warar soo baxaya ayaa ku waramay in laba sano uu qandaraasa u duugay kooxda reer galbeed ee PSG maadaama macalinka waa macalinkeedii hore Unai Emery uu shaqada kooxda PSG iskaga tagay wararka kale waxaa qayb ka ah macalin Roberto Mancini waxaa la filayaa saacadaha soo adan waqtiyada soo socda in loo magacaabo tababaraha xulka qaranka Talyaaniga hoggaaminaya kadib tababarihii hore oo guuldarooyin isxiga u keenay xulka Talyaaniga kaa oo u suurtageliyay in koobka adduunka aysan ka qayb gelin sanadkan bartamihiisa ka dhici doona waddanka Raashka kooxda United waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka Napoli qad waa difaaca uga ciyaara ee Hazard lagu magacaabo 4 milyan ayuu miiska saari doonaa tababare Jose Mourinho si uu u helo 24 sano jirka Albania ka soo jeeda warar kale waxaa qayb ka ah ee wargeysyada maanta hadal haya Idlow kooxda kubadda cagta ee City waxay aad u doonaysaa ciyaaryahanka Fred lagu magacaabo Shakhtar Donetsk ku ciyaar wadaw kooxda kubadda cagta ee Triska ay yihiin ee Manchester United iyadana waxay aad u xiiseynaysaa in waa ciyaaryahankaasi ay ka dulqaaddo sidoo kale waxaa la sheegayaa in Paris Germain ay ku soo biirtay helitaanka 25 sano jirka Brazil oo hadda qiimihiisu marayo 53 milyan ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee City waxay doonaysaa garabka weerarka kooxda Crystal Palace ciyaaryahan Wilfred Saha wiilkan Africa ka soo jeeda iyo Manchester City waxaa la rajaynayaa inuu ku biiro bishii Janaayo oo uu furnaa suuq kaliisa balse ma suurtagelin waxay xoogga saartay Riyad Mahrez kaas oo asagana u suurtagelin inuu yimaado Etihad Stadium laakiin hadda waxay doonaysaa markuu furmo suuqa kala iibsiga in si toos ah ula soo wareegto ciyaaryahan Wilfred Saha idle Alfa markana akhbaaraadka dibadda dawladda Turkiga ayaa u yartay danjiraha ka jooga Israa'iil iyo Mareykanka ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Turkiga Bekir Bozdag ayaa sheegay in danjirayaasha lagala tashan doono dilalka ay Yuhuuddu ku hayaan dadka reer Falastiin iyo safaaradda Mareykanka ee shalay laga furay magaalada barakeysan ee Qudus ee la haysto waxaa kale oo uu sheegay in Turkigu 3 maalmood oo baroordiiq ah Falastiiniinta shalay ay askarta Yuhuuddu ay ku dileen marinka qasal loo sameyn doono ugu yaraan 5 Falastiiniyiina ayaa shalay la dilay halka in ka badan 2,700 kalena lagu dhaawacay dibadbaxyadii ka dhacay marinka qasa dhinaca kale dowladda Turkiga waa madaxda dowladaha ku jira ururka Islaamka ee OIC ay ugu baaqday in ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo dhici doona todobaadkan siiba maalinta Jimcaha ee soo socota ugu dambeyna shaqaale u dhashay dalka Masar ayaa ku dhintay qarax mino 4 shaqaale masaari ah ayaa geeriyootay 2 kalena waa ay dhaawacmeen qarax waa ay ku dhaawacmeen qarax mino oo ka dhacay bariga magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar halkaas oo ay dawladdu ay ka dhisayso caasimadda cusub ee maamulka qaraxaas ayaa la sheegay in uu ka dhashay miino lagu aasay halka dagaalkii Masar iyo Yuhuuddu dhexmaray sanadkii 1973 si aysan Yuhuuddu u maamulin gacanka Sinaay warkii dunida waa nagaynta.